meesha la yidhaha andalus iminka spain baa loo yaqaanaa, intii gaaladu ay muslimka ka eriyeen kadib. Wadamada yurub mid ka mida weeye, dowlado badan baa soo maray waqtigii muslimiintu halka ay ka talinayeen. waxaa ka mid a dowladda loo yaqaanay addowla alcaamiriya, mu-aasiskeedu yuu ahaa dowladda ayaa asaasay. dowladdaa waxaa asaasay nin gaadhi ximaarla ah, bal ka war, nin gaadhi ximaarla ah ayaa dowladda asaasay. qisadiisu way dheer tahay, laakiin in yarun baynu ka ishaaraynaa. saddex nin baa saaxiib ahaa, waxay ku shaqaysan jireen bahalkan gaadhi dameerka, dameerkan gaadhiga jiida iskaga shaqaysan jireen. maalin maalmaha ka mid a iyagoo ka shaqaysanaya waddanka, saddexdii nin way daaleen, way iska soo rawaxeen, intoodii raashin hayd bay iska soo qaateen. iyagoo iska sheekaysanaya ayaa mid ka mid oo hamigiisu caalay haa sarreeyey, ayaa labadii kale wuxuu ku yidhi, hebelow, haddii aan waddankan khaliif ka noqdo oon madaxweynaha muslimiinta noqdo, maxaad i weydiisan lahayd? wuxuu ihi, war inaga seexo, ayna wareeranine. gaadhi ximaar la madaxweyne noqonaya, adeer wax isqabanaya ma ahee, waddadeediiba ma haysidi, iska seexa buu, waa daashee. war adigu ifrid, ka soo qaad baan ku ihi, ka soo qaad. waxaan ku weydiisan lahaa, buu ihi, haddaad igu celcelisay inaan samays beerta hebel oo aad u weyn oo kale, inaad maxaan ku siiyaa buu, maxaan ku siin lahaad iga codsan lahay. waxaan kaa codsan lahaa, buu ihi, saddex arrimo: beerta weyne hebel oo kale inaan helo, waa beer u agmara maalin walba markuu gaadhi ximaarka eryayo saa u hawrto barwaaqo badan, iyo intaasoo farasoon ku dammaashaado addoommo nooca iyo noocaas, intaasoo kaashah oo lacaga gaadhi ximaarkuna aad ka nasatid buu isleeyay. anugu intaasaan ku weydiisan lahaa buu. kii kale uhi, war adigu maxaad i weydiisan lahayd? war adeerow, suuragal maaha gaadhi ximaar in madax gaadhi ximaar lin madaxweyne noqday, inaga seexaan kuleeyay buu. isna intii leeg buu ku celiyey. wuxuu ihi, bal ka soo qaad inaan noqdayba, ka soo qaadun adigu, ifrid qadarba, anigu waxba kuma weydiisteen buu. maxaan gaadhi ximaarle wax ka weydiisanaya? haddii ilaahay madax kaa dhiga buu, aniga haddii ilaahay madax kaa dhigo, aniga waxaad isaartaa buu ihi, gaadhi dameer isaar, weliba isii jeedi, suuqana imari, waxaad tidhaahdaa kaasi waa dajaale, waa dajaal, waa beeraale, waxba ha ka dhagaysaninaay, qofkii raacana waa la xidhayaa, ogeysiiskaa bixi buu ihi. adeer, annagu rajo kaama qabnee. ninkii subaxdii buu gaadhi ximaarka iibiyey, habeenku saa ula tashanayay buu gaadhi ximaarkii buu iibiyey, kadibna dhar buu iibsaday oo waa ishagaajiyey. wuxuu u xaadiray bilayskii la qorayay, ciidankii bilayska waddanka loo qorayay ayuu u xaadiray. wuu dadaalay, aad buu dadaalay, wuxuu u shaqeeyey si aan ciidanka kaleba u shaqayn, oo daacadnimo iyo hufnaan iyo hawlkarnimo leh. xoogaa garoomaa baa la siiyey oo waa la soo dallacay, kor baa loo soo qaaday. wuu sii dadaalay, wuu sii dadaalay, magaaladaa madax looga dhigay. wuu sii dadaalay, wuu sii dadaalay, wuxuu gaadhay ciidankii madaxtooyada ilaalinayay inuu ka madax noqdo ayuu gaadhay. markii dambena xokayntii khaaska madaxweynaha ayuu gaadhay. markii dambe waxaa dhintay ninkii waddanka madaxda ka ahaa ayaa dhintay, waxaana markaas meeshii loo magacaabay inankiisii yaraa Hishaam al-Mu'ayyid, al-Mu'ayyid billaah, inan yaroo 10 jir ah ayaa la yidhi dhaxaltooyada isagaa leh. qaladaadkii dee madaxda muslimiintu waqtigaa geli jireen bay ka mid ahay. ninkii isaga ahaa halkii buu ka agdhow yahay waa ilaalinayaa. inankii yaraa iyo hooyadiiba gacantu ku dhigan, oo wuu u sarreeyayo ixtiwaa buu ku sameeyey. waxay sii socotayba markii la arkay daacadnimadiisii iyo dadaalkiisii, isaga ayaa loo magacaabay inuu noqdo hawlfuliye, hawlfuliye ilaan habar iyo inan yaroo meel soo fadhiya arrimaha culuse ummadda fulin maayaane, hawlfuliya loo magacaabay. isaguna waxbuu yaro dhaqdhaqaajiyayo markii dambe isagaaba taladii isku soo leexiyey. almuhim, meeshii wuu qabsaday ninkii, ninka la baxay buu ahaa. haddaad taariikhda Spain Andalus akhrido, alxaajib almansuur, xaajibku waa kii gaadhayaha ilaalin lahaa, almansuurna waa kii loo hiiliyey. ninkii gaadhayaha ahaa ee horu maray ayuu magacu sheegaya, alxaajib almansuur. haddaad iminka ku baadho taariikhda, taariikhdiisa waad heli karaysa. ninkii wuxuu noqday madaxdii muslimiintii halkaasoo maray raggii ugu jihaad badnaa, ugu futuuxaad badnaa,
ee dawladdii halkaa ka madax noqda. Macrike iyo dagaal uu cadowga la galayna taariikhda waxay sheegaan inaan lagu jabinin, oo Ilaahay uu siiyey nasrigaa uu ka sugayey. Akhiiran waxaan uga socdaa 30 sannadood maalintii uu kambaynka bilaabay, 30 sannadood kadib ayaa habeen isagoo la fadhiya culimadii iyo gabayaagii iyo acyaantii waddankii iyo tujaartii isagoo la fadhiya ayuu warkii xusuustay. Ciidankii mid ka mid a buu u yeedho, wuxuu ihi warbal meesha Heblaaye iyo Heblaaye la yidhaahdo magaalada tag. Laba nin oo nooca iyo noocaas oo ciddaa ka soo jeeda oo xirfadda gaadha ximaarka la yidhaah ku shaqeeya bal soo dayday. Askarigiina wuu tegayo, wuxuu dayday waraystaba labadii nin buu soo helo weli sii nool. Isagiina waa madaxweynihii waddanka oo carshi dheer buu saaran yahay, kursi dheer. Ninka laga agdhowiyay meeshaba u siraadantay waa isaga. Labadii nin baa markii uu yidhi waxa idin doonaya buu ku yidhi askarigii, amiirulmu'miniinkii baa idin doonaya, ninkii ummadda madaxweynaha u ahaa baa idin doonaya. Way qayliyeen oo waxay dhahaan adeer waxba maanaan samayn, masaakiin baanu nahay, adeer iska kaayada. Waxay moodeen in la xukumayo la xirxirayaabay moodeen, ila madaxweynaha ku doonaya imika haddii laya madaxweynaha baa ku doonaya gaal xinaarka halkan ninka iska jiidanaya, dee wuu qaylinaya. Wallaahi maanta qabtii weynayd baad ku jirtaaba odhanaya. Markii dambe wuxuu yidhi war wuxuu idiin doonayaba war kama haysaane, hortayna keena. Way raaceen markii ay u tageen, dee 30 sano qofka bani aadamka siduu isu bedelaya waad garan karaysa. Ayay u fiirsadeen, u fiirsadeenoo wuxuu yidhi may garanaysaa, hebel iyo hebel baa tiisa. Haa, soo labadii nin baa tiina hebel iyo hebel la odhan jiray, may garanaysaan buu. Waanu ku garanaynaa bay yidhaan, adugu miyaadna garanaysa, waan idin garanayaa buu. Waataynu habeenkii halkaa ayaa halkaa wada fadhiisanay, arrinku waa sidaa, dee maanta halkanaan taaganahay. Waay qisadiinni ugu soo celiya buu baragga halkan fadhiya, waa golob dhan oo dee ummadda madaxdeediya, bal qisadii ku yara celiya buu berigii aynu isla halkaa ayaa halkaa ku yara celiya. Mid walaba codsigaagii bal soo jeedi buu. Markaa wuxuu yihi wallaahi aniga dee waa faraxsan yahay. Kii hore wuu faraxsan yahay, wuxuu yihi wallaahi aniga codsigaygu caynkaasu ahaa oo kaasu ahaa oo kaasu ahaa oo kaasu ahaa, beer baan codsaday oo fardaan codsaday oo addoommaan codsaday oo lacag baan codsaday, intiiba waad leedahay buu maanta. Kii qasna jooga waa orod xogayi maaliyaddu mee, waa arintiiba sii codsigiisa. Kii kalaa wuxuu ku yidhi adiguna maxaad codsatay, wuxuu yidhi cafis baan kaa codsanayaa. Ila wuxuu codsaday ogyahay inaad caafido ayaan kaa codsanayaa buu. Waar lagu caafiyi maayo horta dadka u sheeg buu. Markuu ku celceliyada nafta ay qabatay ayaa uu sheeg sheegay wixii, wallaahi caynkaasaan ku yidhi oo caynkaasaan ku yidhi caynkaasaan ku yidhi, intii ku sameeyay buu haddaba isaga. Intoo gaadhi ximaar dameerkii saartaan dib u jeediyo dadka dhexdooda wixii uu codsadun ku sameeyay buu, wallaahi inaan lagaa dhaafayn buu. Markaa muxuu ka duulayaa? Wuxuu ummaddu casharo u dhigayaa, wuxuu yidhi hankaagaa liitay, mid hankiisu liitaad ahay, sidaa daraaddeed lagaa saamixi maayo, magaalada lagu wareejinayaa. Almuhim qiso dhacday bay runtii iyaduna ahayd oo jirtay oo aad arki karayso. Markaa weliba wuxuu u daliilishay ina allaha calaa kulli shayin qadiir, si aad u ogaatay buri ilaahay inuu wax walba karo oo aan ilaahay waxba ku adkaanin, intii aad codsatun baa maanta lagu yeelayaa lagaa dhaafi maayo.